على مسارك أي مانتا نسوقنا مت وعكسوا هذا يسا يدو أي ذلك كجيران فرصة ذو يعقب هذا إسبركن وعكسوا هذا يسا يدو إسبدل ووين كسعودان ذلك قبلك يا عالمك وعكسوا هذا يسا يدو وذلك وجهيو دمع يدولان أي توب يكدون يسوا إن يكبوا بتبدينا يا خيرات كنا mana aha markii ugu horeysay ee Itoobiya soo hunguraysay dhulka iyo badda Soomaaliya faasa kor taagnaa oo halgan adag ugu hor yimid haleeyo Soomaaliyeed oo naftooda u huray difaaca dalkeena iyagoo naga cudud ciidan iyo cilmiyan haleeyadaas taariikhdeena ugu qoran baaldaha baa waxay ku soo guuleysteen imtixaan adag oo ay ka dhaxleen inay xurriyad iyo xurmo iyo gobnimo كنولادان بدباديان دل كينا نقول سمان دل يدد حرة مديسان دل كيسة يبدي سنة اي بدغبتو ما انت وحا هل كان فردية مدحدي دل كا يهرموتك سياسة دا سوماليا ما انت ايان انقونا كجرنا تجابة ادق ولقو امتحام ايو دونتين دمير كينا يدد نمدين maanta ayaan qoreynaa taariikhda Soomaaliya oo aan ku jeen gooyneyno mustaqbalka dalkeena iyo dadkeena maanta ayaan walaalayaal kala dooranaynaa inaan taariikhda ka galno baaldahaba arurteenana uga tagno dhaxal iyo sooyaal ay mahadiyaan iyo inaan ka galno baalmadow jiilasha naga dambeeyana ay naga dhaxlaan mustaqbal mugdi ah waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo waxa inaga dhaxay ayaa ka badan waxa aan kala leenahay waxaan ka midaysanahay ayaa ka mugmeyn ka mugweyn waxa aan ku kala qaybsanahay ama ku kala aragti duwanahay waxaan culays walba oo dibadda naga soo wajaha uga guuleysan karnaa marka aan gudaha ku midaysanahay qalbiyadeenuna ay wada jiraan madaxdeena ay nagu hoggaamiso iyadoo ay taas u jirto imtixaankaas adagaan ku jirno dhulkeenni duulaan lagu yahay oo dhammaan dadka Soomaaliyeed dadweyne iyo dowlad mucaarad iyo muxaafid ba u midaysan yihiin difaaca dalka waxaan ka xumaa in baarlamaanka Soomaaliya uu shalay martigeliyay xiisad iyo xasarado siyaasadeed oo ay sabab u tahay inaan dadajino wax ka beddelka dastuurka dalka iyadoon heshiis lagu ahayn dadkuna aanay ka wada tashan ma jirto meel loo degdego waa dhammaystiri karnaa inagoo heshiis ka wada ah dadka Soomaaliyeed waan ognahay kulligeen waan ka daalnay wayna ka soo daaleen khibrad ku filanna waanu leenahay natiijada ka dhalan karta khilaafka iyo isqabqabsiga iyo damac gaar ah waxaana soo aragnay inaan baadi goobaynay dowlad Soomaaliyeed 60 sano oo la soo dhaafay oo dimuqraadi ah salada ku fadhida isku filan difaacada dalkeeda u adeegta dadkeeda si xurmo lehna shacabkeeda ugu matasha caalamka mar kasta oo Soomaaliyeey ayna soo kala dhex galaan khilaaf iyo kala shaki waxaan ka sii fogaanaynaa jidkaas aan dowladnimada ku baadi goobayn sidaas daraaddeed maadaama la isiiyey fursad aan halkan uga hadlo maanta waxaan dadka Soomaaliyeed madax iyo shacab dowladda hadda joogta iyo madaxdii ku horeysaba dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inaan ku cibri qaadano wixii aan soo marnay muhiimad iyo mudnaan gaar ahna siino danta guud sharcigu taliyo caqligana hago arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowladnimada oo ay ugu horeeyaan wax ka beddelka garsoor dastuurka iyo awood qaybsiga dalkana laga wada tashado laga gaaro tala midaysan iyo go'aan loo dhan yahay oo danta qaranka iyo wadajirka ummaduna ay gundhig u yihiin mar kale hambalyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane iyo madaxweyne ku xigeenkiisa waa idin salaamay reer Puntland wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh